ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya, His Excellency Uhuru Kenyatta, martiqaadkii uu fidiyey aniga iyo wafdigii la socda oo ka turjumaya taariikhda qotada dheer ee ka dhexaysa Somaliland iyo Kenya, iyo niyad wanaagga iyo mustaqbalka wanaagga ay doonayaan labada dal inay ka wada tashadaan, iyada oo uu ka turjumayay martiqaadkaasi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya, madaxda dowladda, madaxweynaha, iyo waaya aragga siyaasiga ah ee baraministarkii Kenya, iminkana ah u qaybsanaha Midowga Afrika arrimaha isgaarsiinta ama infrastructure-ka, oo runtii abaal weyn kula Somaliland, fagaaro walbana si bareera uga taageera qadiyadda Somaliland. Dhammaantood oo mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa caawa His Excellency Raila Odinga, Prime Minister, oo nagu marti qaaday cashadan inuu sameeyo dadkan isagu yeedhay oo xafladda halkan nagu casuumeynaya. Waa taariikh gaara oona aad iyo aad uga mahadnaqayno. Inta ka soo qayb gashayna waa u mahadnaqaya dhammaantood. Waxaan ku darayaa mahadnaqa wafdigiina uga yimid Somaliland oo hogaaminayay xildhibaan Maxamed, iyo wafdigii la socda uu ka mid ahaa Mr. Baal Xaaska Maxamed, iyo intii kale la socotayba sidii cadayd ee ay noogu warrameen heerka ay ka taagan tahay Kenya in mustaqbalka Somaliland iyo Kenya ay waxooda qabsadaan oo xagga wanaagga iyo nabadda iyo horumarka u dhaqaaqaan iyaga oo leh taariikh iyo system isku mid ah oo hore ugu jiray inuu ka dhexeeyey curriculumka tacliinta, sharciga, language wax ku baranayaan, iyo dhaqan ahaanba ay ka midaysnaayeen, in maantana mustaqbalka dib loo wada qaado si wacan ugu sharxayna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa, gaar ahaan Xildhibaan Maxamed hawsha uu ka geystay iyo soo dhaweynta labada dal. Waa ka mahadnaqayna aad iyo aad. Waana baan taariikhda sidii uu sheegay Raila Odinga waxa ku daray maayo isagaa sheegay taariikhda soo jirtay iyo say labada dal soo ahaayeen, wuxuuna wax yar ka taaban wafdiga iyagu Kenya haddii uu yimid fariinta uu siday maxay ahayd, muxuu si caalamka iyo madaxweyne Kenya ula shiray, iyo shirarka ay tagayaanba maxay ummadda hor dhigaan Soomaaliland markay u tagaan. Taas baan i yarsu taagaya. Waa marka koowaad waxaanu caalamka u istaagnay inaanu ka socono dal 30 sano jiray oo madax bannaan oo iyagu dalkooda maamusha oo nabad ku noolaa 30 sanadood oo jaar kale nabadgeliya adduunkana nabadda qayb badan ugu deeqa adduunka oo dhan, oo gudahooda wixii shaqaaqaana iyagu xalista, oo aan adduunku xiriga lahayn hay-adaha caalamka ee lacagaha ee adduunka ayaa sida World Bank iyo hay-adaha kale aanu midna wax dayna ku lahayn midna caawin 30 sanadood. Dowladaha caalamka oo dhan ee jimcida qurumaha ka dhexaysaana midna aanu dayn u sheeganayn, oo haddana 30 sanadood horumar weyn sameeyey dhinac walba, xagga horumarka dhaqaale, tacliinta, caafimaadka, isgaarsiinta iyo horumarka bulshadaba ayaanu ka nimidoona adduunka u sheegaynaa oona in badani ogeyn, laakiin reer Kenya aad ay ogyihiin. Caalamka waxaan u sheegaynaa caawana aan idin caddaynayaa in aanay Soomaaliland ahayn dal dadka goostay oo qaranka goostay oo jabinaya sharciga u dhigan Midowga Afrika. Soomaaliland waxay ka noqotay midowgii fashilmay, dowladdii burburtay 1990-kii ay hore ugu midoobeen laba dowladood oo xora oo midna ay ahayd Tirtirari gubaysanayay, midna ahayd Ingiriis gubaysanayay, oo si xora u midoobay midowga oo ka fashilmay markay sidoo soo mid ahaayeen. Soomaaliland markaa wada gaaray qaatay, waxa ay dhisatay dowlad, waxaa dowladdaasi ay ka abuuratay dadka oo soo dhisay waxay ahayd, waxaanu dhisay dowlad dimuqraadiya. 3 madaxweyne ayaa doorasho isku bedelay oo si nabada awoodda isu wareejiyey. Maanta Soomaaliland waxaa ka socota
doorashadii golaha baarlamaanka iyo dowladaha hoose oo dadka diiwaangelinta codbixiyaasha hadda ay ka socoto Soomaaliland oo dhan oo aanay cidna ka caawinayn insha allahu doorashadana qaban doonta bisha May sanadka soo socda. Waxa weeye bini'aadmigu hadduu goosto inuu sharaftiisa ilaaliyo oo ah halkudhega ama mootaha Soomaaliland, waxaan ahay faqiir laakiin waxaan ahaysan qabkiisa ilaashanay. Taasaanu dalka ku dhisanay. Ilaahay mahadii waxaanu leenahay dad baayac mushtara oo xooga oo kartida iyo hal abuurida leh oo sameeyey shirkado maanta ah kuwa ugu horreeya xagga isgaarsiinta, xagga finance-ka lacagta xawlaadooda, oo soo jiitay hay-ado caalamiya oo abaayac mushtar oo ku dhiirada markay arkeen Soomaaliland iyadoo cidna ictiraafsanayn inay maalgeliyaan lacagtooda ka badan malaayiinta oo ay ka mid tahay DB World, waa shirkad caalamiya ku dhiiratay inay dhiso dekedda berbera oo ka dhigto kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah caalamka, taasoo ay ku dhiirdeen markay arkeen say Soomaaliland isu dhisayso dowlado kale oo badan oo imika ay ku jiraan inay jisnaan galaan. Markay Soomaaliland wadaa qaaday kuwii aanu midownay lixdankii ee sagaashankii ka baxnay markay adduntay aanu iskaynu tashanayna soddonkii sano, iyagu maxay qabteen oo run ah waxay qabteen soddonkii sano waa isdilayaan. Soddonkii kale waxaa dalkooda ka abuurmay waxyaa burcadnimo oo caalamkooda ku soo gursaday. Xamar caawa cid xukunta la garan maayo, ma bulshada caalamka xukunta, ma kuwa dhex jooga xukuma lama yaqaano. Haddana waxa yaab leh, haddana waxa la yaab leh, caalamku abaalgud buu siiyaa aqoonsigii naga dhexeeyey. Ilaan Soomaaliya Republic-kii hore la wada lahaaba la aqoonsaday caalam labadii dowladood, kii naga dhexeeyey waxay ku abaalmariyeen kuwa ku fashilmayna dalkooda maamulaan, waxaana lagana qarsaday in la ictiraafkii qaybtoodi la siiyo kuwa dalkooda dhistay. Waana waxyaalaha la isweydiinayo talo madaxda caalamka ee ugu horreeyaan kuwa Afrika ee IGAD iyo OAU-du talow indhahoodu sidaba waxa qiyaasa waa taa imika aanu weydiinayno nin kastoo Afrikaan oo aanu tahay. Taasaan weydiinaya madaxweynaha Kenya, taasaan weydiinaya Raila Odinga, taasaan weydiinaya Jabuuti, kaasaan weydiinaya ma ninkii saaqiday ee baabiyey ee caalamkana dhibaato ku abuuray waa laabaal marinaya la aqoonsanaya mise kii wax dhisay? Waa su-aashaan doonayno caalamka weydiino, Soomaaliland iskuna weydiiyaan cid kastoo ayna joogaan. Wadahadalkayagii maanta ee madaxweynaha Kenya, waxaan aad iyo aad u faraxsanahay inuu ahaa mid run aanu soo sheegnay, xaaladaha si waaqici u eegnay labadayda dal dantooda, danta geeska Afrika iyo dhibaatooyinka jira shaqaaqooyinka see loo xalilayo iyo mustaqbalka inaanu noqono madax Afrikaana oo dalkooda mustaqbalka uga fikirta sidii ay u gaari lahaayeen caalamka ay dhibaatooda uga bixi lahaayeen. Waxaanu isla taabanay inuu gees inay East Africa, Afrikada bari, shanta qaybood ee Afrika inay iyadu ugu shaqaaqo badan tahay oo ugu dagaalo badan tahay oo sidaa darteed dhalinyaradeedu ugu shaqalaan badan tahay oo dhibaatooyinka aad ugu badan yihiin. Waxaana si wanaaga Kenya inay noqonayso iyadu inay geeska Afrika maanta noqonayso ta ugu nasiib badan ee horumar sameysa intay xorta ahayd dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, dalka qura ee intii uu xorta ahaa qaaro ka dhicin inqilaab military mid baa mar la isku dayay wuu fashilmay. Taasi ayaa horo maraysay oo dalalka jaarkooda ah sida Soomaaliya duntay iyo kuwa kaleba iyadii Jabuuti unbaa ka nabad galay, taa labaduna waxay sameeyeen dhaqaale iyo deganaansho horumaray. Haddii Ilaahay dhaho Soomaaliland, waxaanu doonaynaa mustaqbalka dambe inay weligeed nabad ahaato, qaladaad siyaasadeed aanu ka dhicin, dhibaatadii aanu xalino, si aanu u gudno waqtigii naga lumay oon mustaqbal degdeg u sameyno, inaanu taa waaye aragga ay leedahay Kenya iska kaashanno oonu horumar wada sameyno dhinaca dhaqaalaha, diblomaasiyadda, amniga iyo waxwada qabsiga guud ahaan. Rajana waxaan ku qabaa dhowaan muddo gaaban dhexeed in la arki doono midhaashiga ka soo baxaanta Ilaahay dhaho. Ugu dambeyn, waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga, Prime Minister-ka imikana ah odayga u qaabilsan Afrika arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure. Haddii uu dhowr
oo arkay Soomaaliland say ahayd iyadoo guri wada qaawayeen iyadoo meeno dareen qalba ku qaxayso iyadoo magaalada biyo lahayn iyadoo oo dadka la fiiqaar aan la aasin haddu taa ka soo argagaxay waxaan jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado uu eega kartay dadka Soomaaliland sida u dhisay magaalada labadii magaalada ka tagay kuwa kalaba iyo talaabada ay sameeyeen keligood weliba qoladiina ka soo jeeda Soomaaliland oran jiray inaa aragtaan sawirada sidakaasna tallaabada ay qaadeen dadka Soomaaliland markaasaa garan tarhaal abuurkooda iyo kartidooda iyo marxaladaha ay ka gudbayaan iyaga oo keligood isku tashaday taasoo noqon doonta wax mucjisaha qofkii arkaba markaa oo dhiiga mar labaad waxaan ku casuumayaa inuu arko bal maanta magaalooyinka Hargeysa ee Berbera horumarka ay sameeyeen dhinac walba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa qaran ahaan dalka Kenya iyo madaxdiisaba iyo intiina caawalan ka soo qayb gashay.